wada kasta way xiran tahay ciid iyo dhagax iyo waxaas ku jiraan. Aniga Soomaaliya markii la joogay waxaan ahaa xubinta duqa magaalada aan ahaa. Wax badan oo nidaam ah ayaa horta dalka ka jira oo dadka badi aysan ogeyn. Dalkan annagu waxaa nala ku soo wareejiyay xornimadiisa ayay dowlado waaweyn haystaan 1906-kii ayaa daakhiliya mala siiyay 10 sano. Kontorkii, haa, meelahaasi, kontorkii afartii meelahaasi. Dalka waxaa isku haystay wadamo waaweyn oo super power. Waxyaabaha waxaa jira ay ka samaysteen xamar oo la taaban karin. Magdho waa lagu kala qaatay. Dowladda Talyaaniga markii dambe u dambeysay oo Ingiriiska ka galatay. Hal yeeshee weli faragelin bay ku hayaan. Waxyaabo badanna waxaa jira wadooyin aan la taaban karin. Haddii aad taabato, taalooyin waxaa jira ay dhisteen oo meesha ku yaalla. Mar kasta faragelin toos waxay la soo hadlayaan dhinaca un markaas dalka xukun ay leeyihiin taalada noocaas ma taaban kartaan. Waxaan xasuusanahay allaha waxaan iska xusan kulmiyay 3-4 jeer buu noo yeeray dowladda hoose oo yiri meesha noocaas iyo noocaas ma la tegi kartaan, waxay kama bedeli kartaan. Dhaqaalaha lagu bixiyaa oo dowladda hoose lagu siiyaa, qaankana lagu siiyaa, deeqaa lagu bixiyaa. Wax badan oo na dadka aysan ogeyn oo tiro badan ayaa horta dalka ka jira. Dalkan Soomaaliya asagoo dhisan oo dekedo leh oo wax walba leh oo wadooyin leh oo la qurxiyey oo la maabeeyey oo asmara meesha la leeyahay iyo xamar loo naqshadeeyey, isku si baa loo design gareeyey. Waxay u ahayn meelaha ugu quruxda badan. Qof Soomaaliya oo hanti ka bixiyey maal, qof Soomaaliya oo lacagtaas wax ka dhiibayna malaha. 1904-1906-kii ayaa caalamka Soomaaliya laga sugay. Wadamo badan baa ku dagaalamay, dhaqaalaha lagu kala qaatay, ilaa hadday u doodahayaan inay leeyihiin dalka annagii baan rabnaa inaan qabsano. Safiirka Ingiriiska wuu imaanahay, kontrool hayaa, safiirka Talyaaniga wuu imaanhayaa. Waxaa dowladda hoose laga xukumaa, Italiya laga xukumaa. Lacagay bixisaa, wax walbay bixisaa, baabuurta qashinka ayaa soo diro, dhaqaalaha ayagaa bixiyo, budgetka dowladda hoose ayagaa kabo. Marka wax badan oo dadka ogeyn baa jiro oo xamar looga leexleexnaayo.